somaliland lagta sanad cali shir ayaa xariga ka jira dhismayaal cusub oo loo hirgeliyey wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ay ka mid ahaayeen xarunta guud ee waxyaha dakhliga, dabaq loo dhisay xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka, xarunta xogta maaliyadeed ee casriga ah ee DRC, iyo bakhaarka kaydka dokumentiga maaliyadda. Xafladda xariga lagaga jirayey dhismayaashan cusub ee loo hirgeliyey wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenada wasaaradda maaliyadda, howlaha guud, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiin kale, iyo weliba marti sharaf, iyo weliba agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey muhiimadda dhismayaashan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda maxamed cabdigurran, waxaana ka mid ah dalkiisi. Maantana waxaynu u joognaa inaynu xadhiga ka jarno afar dhisme oo ka kooban dhismaha guud ee waaxaha dakhliyada oo kan aynu joogna ah, iyo dhismaha dabaqa sare ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda oo lagu soo kordhiyey, iyo dhismaha ilaalinta badqabka xogta maamulka maaliyadda ee DRC, iyo dhismaha kaydka bakhaarka kastamka Hargeysa. Afartaa dhisme ayaynu maanta u joognaa in aynu xadhiga ka jarno. Waxa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenada wasaaradda maaliyadda, howlaha guud, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, waxaana yidhaahdeen wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo isgaarsiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda dhismayaashan. Laba shiil aad ka abuurteen, midi waa meeshii dadku fadhiisanay, midna waxa weeyaan kaydintii macluumaadka. Labadu waa muhiim. Dadku shaqo fiican wuxuu dhaliyaa marka iyaga nafaatoo qalbigow oo motivatedya. Marka geer cidla ay fadhiyaan waxaad ka fishahay wax yarweyn, laakiinse markaad buugta kuraas qurux badan iyo xafiisyo qurux badan aad fadhiisiso, qalbigow baad diyaraysa, shaqaduna waa diyaraysa. Waxa ku jira waxyaabaa maanta halkan xadhiga laga jarayo xarunta kaydka casriga ah DRC ama data ka fadhisay, oo ah in centerkii hore markii hore uu ku shaqeynayay dhammaan sistemyada wasaaradda in loo sameeyo mid labaad hadday wax dhacaan markiiba ay u wareegtaan hawshu. Run ahaantii shaqaadii aad u weyna wasiirka iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaweynaha wasaaraddana aad iyo aad ugu maaragtay hambalyeynay sameeye. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shiir oo isagu xadhiga ka jaray dhismayaashan cusub ayaa ka warramay muhiimadda ay dhismayaashan u leeyihiin howl socodsiinta qaranka. Wasaaraddu shaqooyin badan bay haysaa, laakiin afarta ugu badani waxa weeye samaynta miisaaniyad ama qorsheynta miisaaniyad, ururinta dakhliga, maaraynta kharashka iyo qubinta kharashku sidii loogu talagalay inuu baxo, iyo xisaab celinta ama xisaab xilka. Tobafartan qaybood baa ugu waaweyn, kuwa kalena way jiraan. Si haddaba ay wasaaraddu u gudato xidkeeda iyo waxa waa imadayn, waxay u baahan tahay shaqaale, waxay kaloo u baahan tahay kaabayaal, waxay u baahan tahay agab, waxay kaloo u baahan tahay systems ama nidaam habraacyo ay ku shaqayso. Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha waxbarasho.